raxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabada idaa wadayaal meel kastaad naga daawanaysaan waxaanu joognaa guriga qoyskii afarta caruur ee curyaamada iyo xanuunadu isugu darmeen haystay oo aanu saaka ku wareejinay lacag dhan $2,850 ay u soo direen dad muxsiniin ah oo ku nool daafaha caalamka. waxaanu ilaahay iyagana uga baryaynaa in meesha ay ka soo saareen ilaahay wax khayr loogu bedelo, ee muraadkoodana ilaahay wax weeye u fududeeyo. waa dad sidaad aragtaan aada u baahan, wax weeye waa qoys dan yaray ka dhasheen, wax weeye hooyadii caruurta ayaa keligeed ku ah, waxa caawiya oo gacan ka geysta guddidan tabarucaadka ee halkan iyadu ka hadlayay. waxa weeye markasta waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahay sun naxariista sananaydu ku naxariisto, waxay nooga baahan yihiin gacan si ay loogu daweeyo. La joognaa yaryarkii curyaamiinta ahaa ee usbuucii dhaweyto aanu ugu baaqnay in wax la soo taro dadka muslimiinta ah. alxamdulilah saaka waxaanu jawaab celintii baanu saaka u sidnaa oo ilaahay ummaddu ayuu u soo sakhiray, oo waxa weeyaan bil rabadaan bay ahayd, ilaahay ummaddii ayaa alla u sakhiray, lacag bay u soo direen. waxaan ku hayaa $2,300 baan aan doonayo inaan ku wareejiyo inanta caruurta dhashay. caasha maxamed cilmi ayaan rabaa inaan lacagtaa ku wareejiyo tiqira iyo adduunkaba in ilaahay uu nuuro, jannatul firdowsana ilaahay uu ka waraabiyo, meeshay ka soo saareenna wax alla wixii dhibaato haysa alle kaga faydo, wixii wanaaguhu ay u baahan yihiinna ilaahay ugu fududeeyo, awlaadooda ilaahay ugu barakeeyo, cimrigooda ilaahay ugu barakeeyo, caqligooda ilaahay ugu barakeeyo, cuudkooda iyo maalkooda ilaahay ugu barakeeyo, meel kasta halkii dhibi ka jirtaba ilaahay uu kaga faydo. ilaahay saasaanu u baryaynaa. dadkan wiigii dhaweyd ayaanu ka duubnay halka dadweynaha muxsiniinta islaamka adduunyada meel kastaba ha joogan ayaanu wax u weydiinay. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey in ay lacagta tan u soo diraan. anigu sheekhu wuxuu guddoonsiiyey hadda $2,300, annaga waxaa laygu soo hagaajiyey $550. $550 ayaan iminka doonayaa inaan guddoonsiiyo. waxa weeye lacagtaa $550 ah gabadh la yidhaahdo Maryan waxay soo dirtay $200, inaan kale oo lactaaj ku soo diray oo $150 soo diray, iyo laba qof oo iyana $150 soo diray, inta kale $2 iyo $1 iyo $10 iyo waxaas ayay ka ururtay. dadweyne badan ayaa lacagtaas soo diray. waxa gidigood aad baan ugu wada ducaynaynaa ilaahay muraadadooda ay leeyihiin oo aan macsi lahayn ilaahay midigta ka wada saaro. ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda aakhirada iyo adduunyada ilaahay ha sahlo. mid walba halka uu ka cabanayo ilaahay ha ka hagaajiyo. khaasatan gabadha la yidhaahdo Maryan xanuun bay ka cabanaysay, in aada loogu soo ducayaabay codsatay. ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdega ha siiyo, aakhiradeeda iyo adduunyadeeda ilaahay ha barakeeyo, ilaahay cidib barakale ha u yeelo. dadweynaha gebigooda oo dhanba mid walba muraadkiisa wanaagsan oon macsina ilaahay gacantaa ka saaro, mid walba halkuu ka cabanaya ilaahay ha ugu hagaajiyo. aan ugu ducaynaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaah. bismillaahi raxmaani raxiim. waxay soo gaaray lacag $2,850 dadka ii soo diray muslimiinta. waxaan ilaahay uga baryayay in meeshay ka soo saareen wax run in loogu bedela, ilaahay inuu ka waajibsiiyey fii aakhiraba jannata firdowsa ilaahay inuu geeyo, irsaaqad waasacna ilaahay ku siiyo, ilaahay xanuunadana ka faydo. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan insha allahu tacaala halka uga ducaynaynaa iyana isna labada kinaad oo kale ah istaar iyo hadh wanaag. waxaan leenahay allah barakeeyo wax badan oo khayra bay qabteen labada qolo oo curyaaminta iyaga ayaa ilaahay ugu soo dhibay. bacdallah iyaga ayaa ilaahay dhawaaqa ay dhawaaqeen ilaahay ugu soo sakhiray ummadaasi. ilaahay waxaan leenahay ilaahay iyagana ha u barakeeyo, baan iyagana leenahay labada kinaalba allah ha barakeeyo, oo ciddalena ilaahay ha barakeeyo inaan kaa haya oo cabdiraxmaan isarna allah ha barakeeyo, akhriya adduunkaba allah ha nuuro, dhammaantood allah hagaajiyo. wasal allah slam ala nabiyina.